Dr. Cabdiraxmaan Faqaatiir oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Berbera ayaa ka hadlay muranka iyo eedaha ay xubnaha Golaha Deegaanka degmada Berbera maalmihii u dambeeyay isu marinayeen warbaahinta. Waxaan ugu horeyn fariin u diray 13 xubnood ee Golaha Deegaanka degmada Berbera isagoona ugu baaqay inay dadkii soo doortay u shaqeeyaan oo muranka iyo isqabqabsiga ay ka koraan. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Sileeban Maxamed oo ku nool gobolka Saaxil caasimadiisa magaalada Berbera oo xogogaalka ah magaalada degmada Golaha Deegaanka cusub ee 13 ah sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin ceeb iyo aflagaada nagama mudnaha inaan u jawaabnana nagama mudna Golaha Deegaanka iyagay khuseysa waxa ka dhaxeeya jiijidadka kursiga iyagay ka dhaxeysa laakiin hadana anagu nahay shacabkii magaalada Berbera maayirka waanu hor soconaa waanu daba soconaa guusha taariikhiga ah ee uu ka sameeyay degmada Berberana waa mid aanu ku taageersanahay iyagana waxaan leeyahay Golaha Deegaanka isii sharaf baan naga mudantihiin laakiin ku soo noqda miiska wada hadalka social media iyo warbaahinta waxaan isku marinaysaana iyo inaan dhexdayada isku jijiidataana mid aan idinka yeelinayna ma aha waa mid aanu doonayna inaad noo shaqaysaan inaad isku kaydo dul qabqabsataana maalin walba Facebook kalmado lagu soo qoro iyo warbaahin laga hadlo mid aan idinka yeelinayna ma aha waxaan leeyahay miiska wada hadalka ku soo noqda yaani maqlin gobolada kale waayo dhatarta baa gobolada iyo degmooyinkaba ka dhexeeya ma aan walba hadda in shacabkii aynu doonanay halkii wax ugu qaban lahaydeen aad isku dul jiijidatay waa mashaakil iyagana intaasaan leeyahay. Dr. Cabdiraxmaan Faqaatiir waxa uu farta ku fiiqay waxqabadyo uu sheegay in maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu ku suntan yahay isla markaana lagu majeeran doono ay taariikhda u geli doonaan. Maayarka oo beryahan dambe aad moodayn dhaliil inaba aan caadi ahayn loo marinayo social media iyo warbaahintaba waxaanu kaga jawaabaynaa maayirku waa maayir waxqabad wanaagsan waa maayir degmadii loo doortay loo igmaday si fiican uga shaqeeyey waa maayir ay majirteen indhaha caalamkao dhan iyo hay-adaha caalamkao dhan waa maayir markii magaalada Berbera uu qabsaday sida ahaydna la garanayo maantana sida ay noqotay iyo iftiinka u soo baxay iyo qorshaha u soo baxay la wada ogyahay maayir cidin ma aha maayir dhibaato u geysta dadka danyarta ah waa ninka 1500 guri uga sameeyey magaalo cad ee guryaha uu sameeyey laydhkii iyo biyihiiba u geeyey waa mas-uulka keliya ee intan taariikhda ku hayno dhalinyarada gobolka Saaxil ama degmada Berbera 700 ilaa 800 jaamacadaha ka saaray maayirka waxaanu leenahay maayir kursiga ayaa jiijiidashada leh dulqaad iyo sabir baa lagaaga baahan yahay shacabkaaga iyo degmadaada iyo dadkii ku soo doorteena hiil iyo hoobay way kula berbertaagan yihiin. Xildhibaanada 10 ah ee golaha wakiilada ee Berbera ku sugan maalmihii u dambeeyay ayuu iyagana ugu baaqay Dr. Cabdiraxmaan Faqaatiir inay ka shaqeeyaan isu keenidda iyo xal u helidda xubnaha Golaha Deegaanka degmada Berbera ee fiinto ay dhex miranayso. Waxaan kaloo halkan fariin iyo baaq uga dirayaa golaha baarlamaanka 10 xubnood ee ka soo baxay gobolka Saaxil. Runtii waa gole sharci dejin, waa gole sharaf iyo karaamo naga mudan. Waa niman mas-uula waa niman aqoon-yahanna waxaanay yimaadeen gobolka runtii waxaad markii ay gobolka yimaadeen baa khilaafkan Golaha Deegaanka uu bilaabmay waxay noqoteen golihii deegaanka ay dhex galaan kolba qolo la saftaan taana kamaanu filaynin haddaan nahay shacabka ku noqon gobolka Saaxil kamaanu filayn waxaanu ka filaynay inay xog ururiyaan inay bulshada wareystaan inay dayarta wareystaan inay waraaqahooda ku qortaan halkii lagu talagalay halkii ay fadhiin jireen iyo halkii sharciga ku soo saari jireen inay ay kaga doodaan degmada wixii ka maqan gobolka wixii ka maqan in ay noo doonaan ayaan u dooranay noomay dooranin in aanay labada golaha deegaanka inay kala qaybiyaan oo ay meel fadhi qolo ay u tagaan umaanu dooranin sharaf iyo karaami naga mudan yihiin weli waa niman dhamaado Berbera ku wada koray dhamankooda ixtiraam leh oo qaar waalid noo yihiin marka waxaan leenahay wixii ururiya wixii degmada ka maqan wixii gobolka ka maqan ururiya maxay la noqda bulshada rayidka wareysta halkii laydii igmaday halkii aan idii dooranay la taga oo ka dhexdooda baarlamaanka oo waxan baa gobolkii ka maqan dhaha oo waxaasa gobolkii ku siiya dhaha sidaas ayaa laydii ka baahan yahay ee laydii kama baahna in aad cidi kolba cid la safataan laydii kama baahna lamana ogolin marka waxaan leenahay kaadsida waxaan kala doonaynaa inaa golaha deegaanka isku keentaan miiska hadalka soo wada fadhiisisaan golaha deegaanka kala qaybsan inta dhex u noqotaa tiraa maxaa khaldamay waa nimayahoo maxaa khaldamay isku soo dhaweysaan walaalaysaan gacanta isku saartaan
ما ها إن قلت كلي الله صفتان تاسوا إذا كعب ليدي كم هذا ما شعب كريبر برنا مو قلين وقدام ما أنت دكتور فقاتير وحاو فرين لحدي ده الله بدم بيرد دموعي كبربرة هي قبيلة ودري مدحوينها تشمورية ده سومالي لان وحن فرين ودري يا يباق دربة مدحوينها قرن كتشمورية ده سومالي لان مدل موسى بيحي عبدي مدل مدحوينه ما يركب بربرة هي ما يركب قبيلة والله بدم بعلاض إيه كل دول اللي هذا كوهري مش رح نواطه waxa la doonayaa in labada baalood laga rifo oo waxa la doonayaa in aad guul dareysato guushana waa ragii ku keenay waa niman wax qabad wanaagsan waa niman fiican waa niman magaalooyinkoodi hormariyay waa niman ka guusha ku keen doona marka midna madaxweyne ka fiirso baan ku leey labada magaalo kugu haray labada magaalo in laga rifo laga qaado nimanka wada laga mariyaaba la doonayaa maadaama musharaxa qaranka tahay maadaam madaxweynahi tahay maadaam mujaahidki horeba tahayba inta ma waxaan ku leenaa ku fara adeeg maayirka gabiilay iyo maayirka berbera waa guusha xisbiga kulmiye waana iftiinka xisbiga kulmiye waana dugay sidii hore mucaaridku ugu muusanaabayeen in saddexda maayir ee ka hargeysay iyo ka berbera iyo ka gabiilayba inay ka takhallusaan hase yeeshee shamid way ka takhalluseen labadii kala la doonayaa in laga rifo shibirta hadii labada baalood laga gooyo ma duusho marka madaxweynaha waxa la leeyahay awooddaada iyo kartidaadaba ku ilaasho ragga hadhow tolo guusha ku keenaya inta ka bacdi maamulaha dibaysa wax laga hadlayay iyadaba maxay xaraabo oo xaafad ka mid ah magaalada berbera dadka masaakiinta in la dulmiyaan oo halkan uma soo fariisan in waxooda loo hagaajiyo baan ayaan jecelahay maayirkuna nin dadka dulmiyo ma aha waa la siyaasadeynayaa waa la jurfaynayaa marka waxaan leeyahay dadka shacabka ee halka ku dhaqan waxna waa laydisiiyey meelna waa laydisiiyey lacaga ku guurtana waa laydisiiyey maayirkiina ku noqdo wax kale nagu dara ku dhex taas ayaa kaga haboon inta social iyo meel walba iyo warbaahinba aad la taagantihi maayirkaas sida la yidhi sidaynu hore u sheegnay in maayirku muu bixin guryahan dhisanaa sheegaysa inay dhowdhow muu bixin hadda maayiradii ka horeeya bixiyey ugu yimi meesha hase yeeshee cabdishukuur haddaa u timaadaan maayirka atiraana walaal wax nagu dar waxaadna siisayna waa alxamdulilah wax kalena nagu dar wallahi guryihiisu idinku dari lahaa laakiin ma aha inaan niman dan leh ay idin soo chuqachuqeeyaan ma aha marka shacabka xaafadda deganna waxaan leeyahay war si wanaagsan oo ixtiraam leh maayirkii nagu qaalaya ma aha nin wax diida ma aha nin dadka qiso horjeesta taana intaasaan leeyahay qaranka soomaalilana waxaan leeyahay maasha allah guul iyo gobonimaynu joognaa meel fiicanna waynu maraynaa insha allahu tacaala wax kastaana waynu iman doonaa dalkeennina waynu hagaagi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group